السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا شيخ غدر انت يا كرامة نجم ونوكو سود دواد وروحي دالك دافا دوريدا يدي انا داي سوماري دكتور انا دينكا انا وركو نوحي دينكا كي مانايا حرمت جود ايريال تي في كل هي مجالا دا هار جيسا وركا وحاودي يا انو لسعوتي وقت حاضر كان انا جو احمد خالد فرحة قضى بدا اد وركا كود داون دون تاكو دور كورونا وحا كاميدا xisbiga mucaaradka oo cudda ayaa maalintii saddexaad oo ku beegnay ololihiisa waxaa si weyn isugu soo baxay taageerayaashiisa ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa. Sharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka oo cudda ayaa kala qayb galay taageerayaashiisa magaalada Hargeysa oo isu soo bax xoogan ka sameeyay maalintii saddexaad ee ku beegnay ololaha xisbigaasi. وفتي يو هو جامين يو سير كوري وسارة دبيها سومالي لان اي دوان كو بيري حس بيغا معارض كي وداني اي اي غاري مغالا دي عير غابا اي غبال كسناك وسير كو وسارة دا غاشان ديغا سومالي لان وحا وكا هالي اللها اي سمين ايان حس بيغا وداني اي كلمية اسوغو سيدو كلانا تاغيري اللها او سمين اي حس بيغا وداني سيدو كلانا نقدي اي اللها حس بيغا تلادا هاي كلمية. سياسي محمد بيحي يونس او كاتيرسان حزبiga mucaaradka ee wadani ayaa shacabka ku dhaqan Soomaaliland ugu baaqay inayna mar kale dooran xisbiga talada hayaa kulmiye oo ku tilmaamay inaanu horo waxba u qaban. Culimada waaweyn ee dalka Soomaaliland waxa ay kulan magaalada Hargeysa kula qaateen musharaxiinta saddexda xisbiga qaran ee Soomaaliland oo lagaga hadlayay arrimaha doorashada. Qoysas dan yara oo ku dhaqan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland waxaa soo food saaray xaalad nololeed oo aad u adag. Dhalinyarada aqoonyahanada ee Soomaaliland ee ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa waxa ay baaq adag u direen musharaxiinta tartamaya Soomaaliland, waxayna ugu baaqeen marka ay taageerayaashooda u khudbadeynayaan in aanay jeedin khudbado xanaf leh oo dalka waxyeeli kara. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa iminkii haatanna ku soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.